بسم الله الرحمن الرحيم. halkan waa taliskii aaga galbeed ee ciidamada qalabka sida SSC. waxa ku sugan aniga oo taliya aaga, taliya guutayaashii, taliya ururadii iyo dhammaan saraakiish kala duwan oo ka mid yahay isna General Yuusuf Quuce. sidoo kale waxaanu halkan ku soo dhaweynay oo maanta aanu si baaxad leh u soo dhoweynaynaa annagoo aag ahaana ugu harsan yahay dowladdii dhexe iyo tariskii guud laba xidigle Mustafa Cali Axmed oo Mustafa Cali Cabdillaahi oo Mustafa Cali Dhaka loo yaqaano oo ka soo goostay ciidamadii Soomaaliland ee dagaalka aynu kula jirray dadkeennana aynu ka xoreynay. aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Mustafa, ku soo dhow dadkaagii, deegaankaagii iyo ciidamadaadii. nasiib wanaag waxaad ku soo beegantay xilli waddanka kacaan ka dhashay aan la qarin karin oo sida ilaaca u muuqda oo dalka iyo deegaankaaba maanta gacanta ku haya oo dadkii ku jiray dhibaatada iyo mushkuladda maanta barwaaqo sooran ay ku jiraan. aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka soo baxda Soomaaliland. haddii xilligii jabhadaha aanu oran jiray qofka hal la xiro, maanta dowlad baanu nahay, maamul baanu nahay. cid kastoo ka soo baxday Soomaaliland lama xiri doono. waxay ka mid tahay dadka iyo ciidamada iyo deegaanka SSC. waxay noqonayaan dad maqaankoodii ama maskaxdoodii ay khaldanayd oo u fikiray maanta inay jid khaldan hayeen isla markaana garwaaqsaday. Mustafa wuxuu noola soo galay oo maanta wataa gaariga Leyla Calaabiga ah, saddexdaa biikaan, afartaa aake iyo qoriga shaabshoobtarka ah ee gacantiisa ku jira, afar biikaan iyo saddex aake iyo qorigaas shaabshoobtarka ah wakaa gacantiisa ku haysta. halkan xabsi kuma jiro, dhibaato looma geysanayo. si weyn oo baaxad leh baan u soo dhoweynay. waxaan u sheegaynaa intaa hortaala iyo intuu gacanta ku hayaba nacal gaarigiisa isagaa leh. wuxuu xor u yahay inuu iibsan karo, inuu dowladda ka iibin karo, inuu meel dhigan karo, inuu ku socon karo. ma jirto cid ka qaadaysa iyo cid ku khasbasa inuu xitaa iibiyo. waa nin soo galay oo dadkiisa u yimid. waxaan ugu baaqaynaa annagoo u gudbin doona dowladda dhexe, nin kasta oo soo gala waxa uu sitana inuu leeyahay abaalmarin iyo dhiirigelin aanu cayimi doono oo dowladda u gudbin doonana in la siin doono. halkan kaga dhawaaqi maayo, waxaan u gudbinaynaa taliskayga guud baan u gudbinaynaa. sidoo kale iska daa kuwa SSC u dhashay, hadday soo galaan, hadday soo galaan kuwa beelaha beesha dhexe ee waqooyiga ka soo jeeda ama beesha isaa ka soo jeeda, hadday soo galaan aanu daliska nahay, ehelka nahay, aanu qaraabada nahay. sidaasoo kale aanu usoo dhawaynaynaa kii ka mid noqon doona ciidamada SSC dhul badan oo deegaanka ka mid ah, caasimadeedu waa gobolka Sool. caynaba iyo oogiyo dhulka SSC bay ka mid yihiin dadka deegaanka aad degani. hadday soo galaan waa soo dhawaynaynaa. aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa ciddii dowladda dhexe ee federaalka u socotaan usoo gudbinaynaa, ciddii hubka sidata iibsanaynaanu ka iibinaynaa, ciddii abaalmarin mudan baanu siinaynaa. mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku dhiirigelinayaa gaari iyo hub iyo qori iyo hanti cid kastoo la soo gasha waxeedana inay leedahay lacag aanay lahayn oo ka mid ahayna in la siin doono. SSC-na gacmo furan bay ku soo dhawaynaysaa cid kastoo konteynarka muuse bixi dadka ku xidhay ka soo baxaysa ciday doonta ha ku abtirsanaato. waa Mustafa Cali Cabdillaahi, Mustafa Cali ku magac dheer ka tirsanaa ciidanka qaybta dowladda Soomaaliland laba xidiglaha. horta marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, mar labaadka waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidanka iyo xubnaha kala duwan halkan taagan ee soo dhaweeyey ee ciidanka SSC Khaatumo ee deegaankaygii iyo gurigaygii soo dhaweeyey. anigu muddo fara badan waxaan ka tirsanaa ciidanka Soomaaliland, 8 bilood ka dagaalka socday iyo waqti ka sii horreeya fara badan, muraado fara badan iyo dana fara badan iyo jaanisyo fara badan aan gaadayay alxamdulilahi rabbil caalamiin. maanta ilaahay ii saamaxay inaan jaaniskeedii iyo waqtigeedii helo.
هكذا ما أنت تاجنا هاي لغز ودويني أو غوميس وغرقي جي ودث كي جي ودولو ديدي ودغان كي جي مر كورا وحنا كي ميوه هدران تشوجي أوك أوك وأيس السخاتوما ديد أكترسان لكن سدغان هانو بيجي حافظهم بعدين كسرتشي ما أمر أن مر كا دث كي جي دغان كي جي وحمي النوان كترسانين مدرد نان كسرتسانين هدنا وشدون كانوا تشوجن أنا مش وشوي غيبك من ما تان قاعد نهزك تاني له بام هذا كله هل كان ما أنتو حن وقوم هذا عندي استراكشين سودو يسي سقيمة هي قاعة هلا هي شربت ولا يدرش هذا ما صب كايلي هني قص سودو ين مدلم له فأنا نقص سلام يا حن كل كان كراه الله يا رجع عن شركة سوتري يا على الله يرجع نبدأ عن كل سوتري نادت كي يدري عن كي الله دري النقل نين دري عن كسر واحد ولا مشره إن دري عن كله مرتك نقطة الله يقول عليه أو مربنا على جاي استعجو حكى قمنا نتحريك نورات ودكان كجدات كغلا درى نقطة دولة دايد استنافك قيقات إن تاجك حل له هاي سدانة كلي سدوي ومبادين اللي جس سدوي نكو قدر قات هذه اللي دورة شري مر كهرة فال حريا ولا نقصنا يا ولا نبوب يا سالا إن ثمان تاني أنا كك حل له مبادك فلان دكان كغلا من نقطة يا قريها عن ستمات عن سمعنا كلي منو إذا كجيو دولة دي دكتور تاجري، أن هل كان كلا كيف قادني؟ وحنا نقول إن السنة يو حنا قارو دكان يو حنا إلا قارو كلا بري مين دم يشوت؟ عدو من كلامي ما أنت عدو من كلامي ما كنت شيدني. دولة دي دي أتاس كي دكان كي ما نلا شو جا سال لي شو دوي نمكي قدم بيا نسيك سيوين بلوس دوي نيا يوم ما سب سرق كاك بلا. هذا ما أنت هكلا يمي أفرت أقولي بكمل عيدين مغلا قرقة شان شو تركا وطبعا شكرا لسي يصدح لها كي يقارق على أبقى ليلة ده مركا مركا الله بعد يا مركا صدحات با الوحن سودو وين يا مصطفى علي عبد الله يوحي كتن بيجي يما دبا وسودو ويننا هدايين كو إساق أولا شوقي اي كتر سنة اي كمديهين كو يدقانك كتر سنة أولا شيء iyo kuwa derisyada labada ki yimaada wuxuu la yimaado ee hantiya haduu nala joogayo la deewu nagala mid noqonaya hadii uu iibsanayo la waa uu iibirana waxaan galo fariin u diraya dadka deris gaarnaay ee shacabka nabad baan u hayna iyaga iyo kuwa ay deriska yihiinba inay nabad kuwada noolaadaan baan sheegina oo nagu baaqayna waan kala leeyahay haddaad nala dhisanaysaan gobolka waa ka tirsantii maamulka haddaad nala dhisanaysaan waa idinku soo dhoweynayna waxaad xaq ugu leedihiin waa idinka ogolahay intaasaan ku soo xelayaa wabillaahi towfiiq bismillaahi raxmaani raxiim waxaan salaamayaa dhammaan saraakiisha iyo saraar ku-xigeenta ciidamada dhammaan waxaan ku sanayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu مرك هو هذا مركز هذا مركز بعض الله ما خذ شكله ألقى محاك رسوله وين يا مصطفى عبد الله علي وحنا رسوله وين أسيس سراكيش هراء وش أكتي بقول كي بقول وسوله ويننا وحنا كرسوله ويننا إدا لمدا كذب بيسا أو الدجان كا يكون الدجان كهين بقى وحلا وحي وحنا مرخاتك هذا كور waxaan noo yimid kuwa bardoola la wata oo saraakiil ah waanu gudbinaynay waana deegaanka ahayn waxa weeye sababta aan u leenahay haddaa maamulka nala tali u leeyahay maadaama maamulka nala dhisanaysaan waa run musabbixi uga daraarmayno waxaanu ognahay xogaalkanahay halkan ay ku joogaan ciidamadu dadku teenir ku jira waa dad maxaabiis weey anagu waxaan ku xaq u dirir baan nahay deegaanka iyaga baan joognaa oog waan u geli karin aynaba waan u geli karin waxaan loo diiday sharciyada loo diiday iska galo iyo wax garadka hoggaankayaga garaadada cuqaasha maamulka baan loo diiday inaan hor u martay aan u galo dadka deriska waxaan ugu baaqaynaa sida saraakiisha hore ay sheegtay isimadana u sheegay hoggaankana u sheegay nabad baan ugu baaqaynaa
waxaanu maarna ula diriirnay ula dagaalamaynay dadka maartay xaq doonaya in dulmiga ku inay umada ku haystaan baa loo diriirnay anagu shacab lama diriirnay hadana la diriirnayno marka ciidda maartay maamulkan isoo dhiibaysa naftooda iyo maalkooda labadaba waa nabad gelinaa haday rabaan inay dhoofaan waa dhoofinayna haday ka mid noqonayaana waa soo dhaweynayna marka waxaan kaga baxayaa intii hore saraakiishu tiri inta ka dambaysta mustafa ka dambaysa iyo ciddii deegaanka nimanka heshiis saaq ciddii maanta waa soo dhaweynayna hadalku saraakiishiga horeysay baa tiri muhiimadiisii muhiimaddan halkan u taagannahay maanta intaasoo sarkaala ay isugu timi waxaa weeye soo dhaweynta mustafa cali dhako oo uu ilaahay garansiiyey xaqii iyo inuu dadkiisa la dareen noqdo maanta runtii mustafa sida uu sheegay intii horeba wuxuu ahaa qof gaadaya jaanis aan u helin fursad uu ku baxo maantana jaaniska uu u saamaxay inuu gaariga laangurusalka ah oo koobii 30kii ogost macraadka laga soo saaray iyo 4-taa BKM iyo qoriga shaama shuutarka ee cusub iyo 3-daa aake uu kala soo baxo cadowgii ku hareereysnaa uu ku dhex jiray hadalka badin maayo waxaan ku soo gabagabeynayaa dhammaan inta mustafa ka dambaysa ee deegaankan u dhashay jeelka ku jira ee nimanka jeelka ugu jira nin kastooba ku faker sidii aad uga faa'iidaysan lahayd fursadda iyo jaaniska aad hesho kolley intaad iyaga la joogto ma nabad qabaysid oo nabad kuma joogaysid oo dilbaad ugu xukuman tahay haddana goodoon baad ku jirtaa jaanis marka aad hesho sidaa uu mustafa geesinimada u sameeyey inaad uga faa'iidaysataan baan ina faraynaa runtii siday saraakiishii iigu horeysay sheegtay mustafa waa la soo dhaweeyey si sharaf le baa loo soo dhaweeyey hubkiisii iyo gaarigiisii isagoo wato xor ah baa lagu soo dhaweeyey isagaa yidhi waxaan ku taageerayaa maamulkayga kii markuu soo galo maamulkiisa ku taageeraya kii iibsanaya kii haysanaya ciidamadiisa kala mid noqonaya intuba way inii furan tahay marka koowaad iyo marka labaadba ilaahay baa maxaa iskale halkan maanta waxaan ku salaamayaa dhammaan saraakiisha taliyaha aagga taliyayaasha guutooyinka jananada kale saraakiisha kale dhammaan SSC khaatuma oo goobtan ku sugan waxaanu goobtan ku soo dhaweynaynaa maantay sarkaal ka tirsan ciidamada SNM haatanna ka soo goostay oo u soo galay maantayna ka mid ah ciidamada SSC khaatuma waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka iyo shacab iyo ciidanba wixii ka soo jeeda deegaamada ay ka taliso maamulka SNM ciddii ka soo gudubta oo u soo gudubta deegaamada SSC khaatumo oo aan si khalada ku soo gudbine si sharaf iyo nabadgelyo ku soo gudubta inaanu ku soo dhaweyn doonno si nabadgelya qof shacaba iyo hanti shacabna aan anagu ku xadgudbin qofkii ka yimaada ciidamadooda ama sarkaal ahaado ama shacab ahaado hanti waxa uu watona sida ay sheegeen saraakiishii iga horreysay inuu wax isagu u leeyahay yihiine waxaa laga qalimaysanayo ama laga boobayo tri meesha muhiimadda maanta la isugu yimi waxa weeye cali dhako oo ka soo goostay somalilan arrinteeda weeye aada iyo aada u mahadsan yahay hubka aragtaan iyo gaarigaas ayuu SNM maanta kala yimi waxaan u sheegayaa nimankii uu ka yimi oo meesha la joogay way arkaan muuqaalkana waa daawanayaan inay ku daydaan sarkaalkaa ka yimi oo fakarkooda iyo maskaxdooda ka shaqaysiiyaan oo ay iskaga yimaadaan cadowga ay la joogaan ku hareeraysan ayaan ku dhiirigelinaynaa saasaa laidiin soo dhaweynayaa saasaa mataqaanaa sharaftiin iyo cisigiin uu ku wanaagsan yahay.